منه يعني الله يحفظك يا الرجال كان يتكلم tarta wixii dhibaato nagu wada anaga dad masaakiin oo meeshas ku ganacsadaana 25 sano meeshas ku ganacsana waan ogola dhintay ilmeen iyo ku dhamaad dadkeena rantii ragaan iyo ku dhamaad meedkeen iyo yeel anaga istaal madina ku maqan oo meedkii soo caasanayna iyo dhaawici aa gadaashan meesha xirxirin wixii yar ka qaraxa ka burburiyay maan intii kale oo yaasiin galay intuu yimid oo irjaani saaxiibta maanta janis aqaf dabada ka galiyo dhaawa maanta waa meel tiidiyo dha guul aan haysta guul aqafona dabada ka galiyo waxna qabta ma aha durad kaygii curad ku xogaankaygii aan ku waayay oon meeshaas qarax kula kacay oo ku la'daan dowladduna waxay damacda mihi yaraadoon deganay inuu nin ka iibsada nin mana i qabato dowladda ha iga soo gaarto amba waxaan kuri waa ku dhimanaynaa waxaan haysanno male had labada indhood baan ka dhacay yaasiin ganaya nagala qabto dowladu ma jirtaa caawa madaxweynihi caawa rayla wasaari caawa xogaydaha guud islaan ma nihin miya yaa ummadda nabi maxameda waa waray waa la'annay waa la'annay waa la'annay No, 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 no,